madaxweynaha soomaaliya farmaajo waxaanu faraynaa haddaan nahay suxufiyiinta reer somalilan farmaajowna soo gaadh somalilan suxufiyiintii meel kasta ay adduunka ka joogto dalkoodii hadday sidaadan tag oo dalkiinnii qabto ma tegi karaan farmaajo waxaanu faraynaa muuse bixi farmaajow naga soo gaadh waanu yaabsannahay somalilan ma tegi karno somalilan suxufiyiinku ma iman karaan muqdisho ma tegi karno waanu yaabsannahay waxaanu leenahay madaxweyne farmaaje dalka adigaa ka madaxweynaha somalilan adigaa muuse bixi adigaa madaxweynaha waar la soo gaadh waanu yaabsannahay farmaajow muuse naftiba isugu kaaga keenay dalkaygii ma tegi karno dalkaygii ma tegi karno waanu yaabsannahay farmaajow inaad eer muuse bixi naga soo gaadh nabadbaadi waxaanu leenahay dadku waa dad soomaaliyeed waa dad walaala ah na soo gaadh farmaajow war hargeysa ma tegi karno oo burco ma tegi karno oo waa nala xidhayaa oo waa nala dilayaa oo waa nala gogoynayaa god madow baa nala ku ridayaa farmaajow naga soo gaadh muuse bixi maanta farmaajo waxaan leeyahay somalilan waa dal soomaaliya haddaadan adigu nala badbaadin muuse iyo muuse handaraab annagu dalkayagii waanu yaabsannahay muusew naga soo gaadh farmaajow muuse naga soo gaadh farmaajow muuse naga soo gaadh burca kaalay hargeysa kaalay shiikh kaalay berbere kaalay dalku waa dalkaagii farmaajow adiga ka madaxweynaha madaxweyne kale ma jiro soomaaliya waa isku mid hal madaxweyney leedahay farmaajay leedahay farmaajow ama naxidh ama dee dalkii na geed oo nabadbaadi muqdisho ma tegi karno muuse bixa noo soo dhaaranaya hargeysa ma tegi karno meel kasta aanu tagno dalkiisa nala tagaba muuse bixa noo dhaaranaya haddaan nahay suxufiyiinta reer somalilan marka waxaan leenahay madaxweyne farmaaje naga soo badbaadi muuse muuse handaraab naga soo gaadh baaqaasaanu dirayay madaxweyne annagu dad soomaaliyeed baanu nahay dad aad mas-uul ka tahay baanu nahay farmaajow adaa naga mas-uula adaa noo madaxweynaa adaa dee aanu ku dooranay adigu muuse naga soo gaadh farmaajow assalaamu calaykum farmaajeyntaasaan farayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh wasalaamayaa